السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما أنا خيرتك وعلان كان على كده يحتاج عن فلوس سودو هذا سودو هذا مقال صب مقال كان مقال هذا يروك الدنيا هي محربين إلى صور شقي سان ما أنت شغلة سوق ما إنا مريم ميت مريم سومر يا ما أنت مركها إنه مرشطة وضي وان كل سومر يوم وراني إلى هرك ثاني قال إيش غيّا مركها ميل فوق ما هو ميل قلو يولو halkaas ay soo raaceen dadkii automatic mar uu inta miyey mar uu shidnay oo hitki ku shaqeeyeen kamar madow baan yar galay marna cadaan iftiin waxa aan mar shaxaabay ma in soo yeegan hal khoto jumaan tuu xaqiiq gub gabsiine ha dhismaha igu xiga weeye marka in badan waa arkaa anigoo meelaha guriga daaqadiisa kaga soo qabanaya banaanka hore oo aragteen hadda se shaqo kala lahayeen mar shaqo maanta cadceed baa jirta inkastuu qabowna jiro cadceedna waa jirta laakiin qabow baa ka dambeeya cadceed keligeeda maha soo gaadhay waan kusoo beegay qaybtii hore oo taymkii dhammaanaysa marraan soo geliyey oo 30 daqiiqo meelaha camala labadan qaybood waa ku meedhayey waa meedhayaan labadan qaybood labadaas taagan istuul saaran iyo tanina waa qallajiso shuruudii halkan lagaga akhriyatay waxaad samaynaynin markaa odayga saa kaare ula shaqeeya maanta shaqa loo baahan yahay shaqo waan xusuustaa maalintii iigu horeysay anigu galo waxaan ilaabay furaha ayoo halkan ii saaran miiska ayaan baxay markaa inta maadaama 30 daqiiqo ama 40 daqiiqo maydhasa intaad maryaha ku ridotaad tigtigiisa dhowaad soo noqonaysaa kadib waxay ku dhacday furihii baan ilaabay furihii markaan ilaabay dr maxamed samin kirish waxaad ku khasban tahay inaad sugto ilaa intay ka dhammaanayso qof kastaana 4 saacadood buu leeyahay dee orreer maryaha meesha ku jira maydhmaya iyagoo qoyan baad sidooda soo qaadanaysa weliba 4 saacadood kadib markaa casharkaa maalinta koowaad ku dhaawan hasta 20 daqiiqo ayna hadhay saxaabay 20 daqiiqo oo dhan suu karamayna meeshuna waa kulayl laambado voltage badan baa ka baxaya kawas ka baxaynaa dhowo soo laabanaxtaa saxaabay baasha cadceedaas u jirta soo aragtaan haddana koodh baa laga sitaa yaa koodh baa laga sitaay waxa weeye qabowgu bay leedahay qabowgu laambadaas intaa lagu wada aragtaa taa kale tan kale dushayda iyo intaasoo jiino kugu baxaya bayl miskiinka yaraa isu dhegudaya kulaylkee tunka ka jira meesha markaa laguma jiri karayo mar walba banaanka iska aadaysaa weliba ma fiicna imkaano saa u dhegaysan inaan banaanka oo baxa waa koofiyadna ma sito qabow waa banaanka ka jira waa khatarteedaayo